madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kulan gaara waxuu la qaatay qaar ka mid a saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda isagoo kala hadlay arrimo ku saabsan amniga dalka iyo sidoo kale qodobo kale werarka ayaa sheegaya in kulankan lagu soo qaaday weerarkii ismiidaaminta ahaa ee toddobaadkii hore lagu qaaday gudaha kuliyadda jaallasiyaad iyadoo madaxweynuhu dalbaday sababta uu weerarkaas ku dhacay maadaama la weeraray goob muhiimah oo ku taalla magaalada muqdisho xoogta i helayso shabeelle ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in kulankan oo saacado badan qaatay labada dhinac ay isla faaqideen arrimaha ku geedaaman qaraxaasi iyo in la qaado tallaabo deg deg ah oo looga jawaabayo weerarka al-shabaab kulankan waxaa ka qaybgalay inta badan saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda federaalk soomaaliya waxaana madaxweynuhu ka dalbaday inay la yimaadaan qorsho cadoo ku aadan amniga magaalada muqdisho iyo gud ahaan dalka weerarkii kulliyada jaalasiyaad oo mas-uuliyadiisu ay sheegatay al-shabaab ayaa waxaa furiyey qof isku soo xidhay walxaha qarxa kaasoo gudaha u galay xerada kulliyada jaalasiyaad xilli ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan guutada afar iyo tobanka oktoobar oo fadhigoodu yahay magaalo xebeedka marka ee xarunta gobolka shabeellaha hoose ku dhowaad soddon askari ayaa la sheegay in lagu dilay weerarka halkay ku dhaawacmeen in ka badan lixdan kale oo ku sugnaa xarunta la weeraray arrintan ayaa waxa ay dhalisay sidoo kale tuunu xooggan maadaama su-aala laga keenay sida al-shabaab ee igu suura gashay inay gudaha u galaan kuliyadda jaalasiyaad oo ah xeero amnigada si weyn loo ilaaliyo ayna ka fuliyaan weerar noocaasi oo kale ah baarlamaanka soomaaliya iyo xubnaha gulaha wasiirada da ayaa dhankooda cambaariyey weerarka waxay dalbadeen da in la qaado tallaabo deg deg ah islamarkaana la baaro qaabkay wax u dhaceen si gacanta loogu soo dhigo cidda ka dambeysay weerarkaas iyo kuwa fuodeeya intaba uooro xirmaa bila nmtdagaamsxr say qmjubl kli ohelnlmtd intrnet iy ku hadal aankaadhamaanayn mudo bil ah uga shubay iyo dahab koor namberka xidig hal ibir hal afar gees